ينبا ايان في اخر ثبان منا ان لهان الاون حرزته وحا مغالده هرغيسو اسقرن لوو سميه مرحونا قونيان سوغانيان صحفي سياسي علمي بارق ناصد مجاهد محمد رشيد شيخ حسن او حبيبنمده حالي كو غيريودو مغالده هرغيسا الاون حرزته مرحون كو وحا كو دشي مغالده بور مهيلاد 1964 وحا او وحبرشيديسي كبلاوي مغالوينكا واري الشيخ كديب وحا او وحبرشيديسي سارتيغ ودامده تلياني غي بريتن مرحون كايا كو بيري لانت افكا سوماليغي بي بي سي سنه 1968 isagoo ahaa wariyaha ugu cadaad ee ka shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee BBC da marxuunka ayaa waxa uu ku biiray saaxada siyaasadda sanadkii 1900 isagoo musharax madaxweyne ku xigeen u tartamay laba jeer alaawna xariistay maxamed rashiid waxa uu ahaa udubdhaxaad ka baxay qaranka Soomaaliland door muhiimna ka qaatay halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waxaanu mar soo noqday wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland askan qaran ee loo sameeyay marxuunka waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo kuxigeenkiisa golaha wasiirada xildhibaanada golaha deegaanka golaha guurtida aqoonyahanno wax garad ee heladii qaraabadii marxuunka ugu horeena waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacsi u diray heladii qaraabadii uu ka baxay marxuunku Ilaahay weyna Ilaahay raajicuun maanta waxaan joognaa aaski Maxamed Rashid Sheekh Xasan Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo ilaahay dambigiisa ha dhaafo ilaahay qoyskiisii iyo ummada Soomaaliland iyo qaranka waran samri iyo manka siyo ilaahay waxaan ku rajaynaynaa qoyskeena awl khal qaba inuu heerkiisa soo gariyo adoon wanaagsan buu haasa hore loo sheegay oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen Bombay uu ka soo ordayba dadkaana qof walba saaxiib gaar ah saaxiib gaar ah qof walba ayuu lahaa iyo xiriir gaar ah ummadan inuu tabcay buu ahaa wuxuu u tabcuu ka tagay taariikh badan barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh dhaqaale bulsho cilmi suugaan hawl badan buu ka yidhi qaranka oo isla malaa isaga iyo inaa galaal unbaa ugu badan dadka duubay ajalada caynka u badan ilaahay waxaan uga barayaynaa inuu xariis jana ka waraabiyo ilaahay waxaan ka barayaynaa inuu u dambi dhaafo inagana inooga dambin inooga daba dambi dhaafo inagana inoo naxariisto taas ay anagu soo socotay oo waynu ognahay ee bini aadmiga iska kana adag inuu taa ku wado meelna waynu ognahay marka isaga iyo waariyinteen iyo intee muslimaan koreysa waa Allah naxariisto inagana Allah inooga daba naxariisto ay weyna ilaahay raajicuun ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo maxamed rashiid haaj xasan ilaahay waxaan uga baraynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo aamiin ilaahay waxaan ka baraynaa in ehelkiisi uu qasiyo samariye iman aamiin waxaan rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay gasiira 74-ta dhalinyarta ah ee Soomaaliland wuxuu joogay Muqdisho markaasoo de la doonayay waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxa lagu sameeyay in adduunka ogaan wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey intuu si tuuga u baxay sheegay adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay maanta waxaynu joognaa geeridii maxamed rashiid sheekh xasan guuleed ilaahay dambigiisa ha dhaafo inuu khayr badan oo aad iyo aad wanaagsan buu ahaa anigu mid umaan ka xusaya maxamed rashiid maalintii xasuuqii jasiira uu dhacay wuxuu ahaa ninkii keliya ee saxafiga ahaa ee markiiba intuu muqdisho ka duulay tegay nairobi iyada oo dunida oo dhani ay ka aamustayna ka hadlay buu ahaa wuxuu ahaa nin cibaado badan wuxuu ahaa nin aqoon yahan oo garanaysa suhayb shafeec maxamed star tv hargeysa